I'm from the nation, I'm from the east, from the west. Agenda hawa hai, sakina ni ko, masan se, aap tabu ke kawai ya hai. Aule hai ni, aru, shikir, donaisha, ratulia, ilado. War peteng, aake din si no, sida de lo guti gan, wa hai at, o, ma, banano, te suri a, si tos, a, wa, shaka isa, go, ha, baro, man. Shaboi ka, ay, so, ho, ta, guti gan, ku hai taras, ay, so, sa, ma, ye, ku hai, arakti, o, so, a, hu, dia, Ukutan benta, arah kereta, wah eskala, golah syak, wah wajib tersudia, afat ibrota, mark enam golah syakka, wajib amu kena, wajib pinalo in balai, wajib absorbai, iwahno absorbai. Mantena, wajib kas tersudia, nuru bulanina, ya wah golah barmahor ngane arentas. Gadungka Yahudi dan Yahudara ikut di kalimah mudah. Entahlah yo orang mana lah. Entahlah ini orang tas nak lepas lagi se, nak fuh lagi se lah. Bahagian lain ada yang aku mahu nak bayar. Nak ikut juga. Entuh sebagai makanan kamu tersebut si sebutan lepas saya. Dulu tuan dia dah. Oh dulu dapat alangka berhala. Tapi dulu tuan sudah pertama. مدحت يخوان يو مدحت المسيب حد المعطيبة إليه ووالشقين يعلان كوي أرى ووالشقين إليه كوى المسيب عند الدورتي ولمدى دولة دولانا لمسار قولي أمليك يومي وعنفر عني مك والشقين حسن أستوس يعلان حي وحاكل ونون جوغو شدس دولة دولان وكيلة ستوس دودو والشقين Tentu sekarang, dolar-dolar itu halkof, wakil yang nojoa harus disenak aitai dolar-dolar kas dengan belas. Baik orang besar rumahana, ya wajah karera, ya wajah markas duit juga lama bahana, wajah nana ada kas kasih. Maka orang saya insya Allah, ina saya khusus dua ini ya, wajah ini nunut rumah, wajah suara, wajah suara wisudina, wajah terlebih nana. Insya Allah waktu berjumlah kusolo engineer Ivan Halimisar. Kita butuh muka orang berkenaan dengan Korea usia kudung kebarangan kita butuh doktor kita agamah dah yang kita untuk butuh khawrihi sesama kusolo ini sedah tayar otak dan giri nak. Ukuran sangat besar. Anak orang tua saya sendiri nak belajar dengan kelas semai no. Mereka boleh berani kerana wadraft. Ini wahai orang ini rasmiya. Anak ukuran yang mana? Wah, walau tak sih, kalau boleh nunggu di mana wahai. Mereka tak sok jawab ayah. Minta kerja soal ayah berkhayal kita orang bersaudara orang esok sahsenit. Kedudukan hari betul. Ini mahatta kawat, ramu hari kaya kosome. Lain zaman orang kalau yang ada mati, kawat tu resim. Ini budikan syarif di zaman dia bisa. Entah kalau tu wahab atau sahab mesti wahai. Doro doro itu dia kedudukan kita awal itu na. Aha, nombor dunia ini. So ni mah ada budi sah. Lagi hatta wahab wahai mada budikan. Kedudukan kami budikan kini hatta kita kahamu semasa. Wahab wahai itu mesti dasna. ما أميل أنا عن مكرر ومن نايدر وأميل أنا محكم أنه إن بصر لمن ده ده هذا إن بلحه قوات كشكينا يعني تجتان كذي أولا هذا بدو غير مكاها إن نورمال نوعان تجنوا هذا تسبب مخصوص منه مركا إن وحدي كرر ثاني بدو هم بقى ويلو ثلاثة أنا مركا تي دبده ويلو ما إن ما هذا أولا هذا كله لكن هذا لما هو حس كنا كم كنا هو حمر وبرشان لو جد Profesor Hendiman Ibi, wahab, hari itu wahab sekarang wahab ada usaha untuk menguji, wahab sekarang wahab itu orang penting untuk subscribe, wahab wahab more matematika wahab, mereka sahaja sejuk rukus, sejuk rukus asal, ini macam tiada di lima, nama hari lima soal kalau dia waktu beri gawai,
marka dhinaca qota iyo maana sii gal laakiin waxa ay ku toosoomaydii badanaa wax oo saxa oo meeli dhamaystiranna maaha mixii waa qiyaas dhuleed waaye oo mixihii sheegaya jiritaas intay noqon karto oo qofku galbeed iyo hadda jubbaland waxa u dhacaysa marka waana wax berriga ku saabsan berri ahaan waaye midda kalena sidoo kale cabirka kale iyadana sheegaysaa galmudug iyo puntland yani markaad fiiri sida cabirka xisaabta meesha u dambaysa oo caadeega khilaafeedka waxa waaye wuxuu ka taagan yahay ama ku tusimayaa waa dhulka laysku haysa iyadana xitaa waa qiyaas dhuleed waay maaha waxa iyadana rasmi ah laakiin hadda somaliland iyo puntland camal dhulka laysku khilaafsan yahay waa sool iyo sanaag yani dhul kamida waa gabadhulkaas aan ugu yahay soo laysku lumurasan yahay marka cabirka guud ahaan ama qaab ahaan taasaan usoo qaadanay sidoo kalena galmudug iyo puntland ayadana waxa waaye gobolka nuudka ayaa waxa waaye qaybo kamid a ama sintiisa goolba laysku haystaa marka iyadana waxa waaye waa dhul dhinihii masaafo weyn oo camal lacuna qiyaas usoo qaadanay ayaanu qaadanay maaha laakiin wax rasmi ah maaha marka su-aalahaas waxaan isleeyahay labadaas labada dhinabaana hore ayna weydiiyeen intaas ay tahay su-aalaha kale cudwaan nuurani su-aashiisa maxaa diidaya degmooyinka inay noqdaan sida goboladoo kale ama goboladoo kale sida inay noqdaan oo loo aqoonsa macnihii sagaashan iyo koowdii ku sagaalboqol sagaashan iyo koowdii in loo aqoonsa warbixinteeda waa ku jirtaan umalaynaaya degmooyinka iyo goboladu waxa waa isku mid waay macnihii mid walbaba sida dastuurku qoraayo waxaa loo aqoonsan yahay degmayo gobol wixii ka horreeyey ku sagaal boqol iyo sagaashan iyo koowdii waa sax macnihii gobolada wax muranna kama jiro degmooyinku ka jiraa degmooyinka muranada ka jirana waxa waaye dhibaatooyin badan arkeen sababto kharaaradeeda markaad fiirisid degmooyinka dhan waddanka macnihii u diiwaangashan dhammaantood kuma muujisna kharaarada waddanka sidoo kalena waxaa jira anaga waxaa sameynay baaris dhowraan sameyn oo aan ku tagnay gobolada waxaan ku tagnay dad khabiiro oo mar hore guddoomiyaal degmooyin guddoomiyaal fuqada ahaa ayaa sidoo kale aanu kala yeelnay doodo kala yeelanay waxaa waaye international ayaan u raadinay macluumaad ku saabsan degmooyinkeena hore sida ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyadana kamid ahayd federaalka meelaha aan xoogaa kusoo ururnay dhammaantood waxaa jira markaa khilaafaadyo badan oo ku jira degmooyinkii jiray sagaashan koodii jiray iyo waxyaal badan ay jira oo micnihii qaar badan ay leeyihiin degmooyinka oo la magacaabo qaarna ma marka iyo dhammaan qaybaha kale ee halka jooga magac kasta ay ku fadhiyaanba waan saamaynaa. Waxaan rabaa inaan laba su-aalood marka hore ka jawaabo. Horta marka hore waxaan rabaa badhaahinta xuduudaha. Su-aal waxaa ahay odhanaysa xuduudihii dabadda. Dulaha dalka Soomaaliya 1884 baa la qaybshay 135 sano halka jooga. 135 sanadood ayaa maanta aynu ka joognaa aynu halka isugu joogno. Xuduudka xuduudbeeraadka dheer ee tareenka Jabuuti marka laga yimaado ilaa NFT laga soo galo ee xuduudkeenna waa 1600 km. Xuduudkeenna halka marka laga bilaabo dalka Soomaaliya uu lahaan jiray rasmiga ah ilaa Kenya laga galo waa 686 km. Cabdigalaana waxaan ku samaynay GIS-ka kartografiyada timografiyada iyo satellite-ka aan adeegannay waa isayii dhinaca labaad waxaa ku jira ay arrimaha baryadoodu arrin siyaasadeed ku xidhan yihiin taas sidaas bay u jiraan xuduudaha kale sida uu xogeyaha laga hadlay horta waa inaynu dhinacna u noqonaa markaynu xorriyadda qaadanay 1963 ee 60-kii sharcigii ugu horreeyey ee xuduudaha laga sameeyey 26-kii December 1963 baa la sameeyey ilaa waxaa ku xigay sharcigii ku xigay miyaada 1001 sharci lowdi amarsan sharci lambar maxamed afar sharci lambar shan waxaa ku xigay sharci 1919 waxaa ku xigay sharcigii ugu dambeeyey 2012-kii dabeeyaado sharciga 116 ee wasaaradda arrimaha dibadda samaysay intaas oo sharci wuxuu ka hadlayaa sooyinaha xuduudaha anaga waxaan isticmaalaa waa kuwa ina ka maqanay saaxiibkay talxa soo jeediyey talefon oo ku mashuulsanay laakiin u dhegaystaan jeclaan laa ilmaha
waxaweye marka arintaasi waxay samaysay rabaa inaan mar kale xusuusiyo naqshadaheena sidii loo sheegay waxaad u sameeyey hay-ada sarafada markaan ka soo qaadno OCHA waxay samaysay naqshado dib markaan u haynay ma aysan suurtageli karto inaan hal maalin ku soo dhammayno duruufaha jira ay sida yihiin naqshadii la sameeyey dalkeena ee ruushku sameeyey ee wasaaradda arrimaha guduhu samaysay ee dalka loo sameeyey ee ka horreysay 1991 waxay gurdeena ku jirtaa dowladda kenya ee dabaqa labaad ee wasaaradda howlaha gudmaynta 2000 oo dollar baana soomaaliya inta laga siiyey halkaasaa la geeyey baa aqalka sane waa la wadaagnay wasaaradda arrimaha dibaddana waa la wadaagnay annaguna waa tagnay waa arrin siyaasadeed oo labadooda u jaaldaaray halkaasaa waxaa yaalla khariidadeedii waxay yihiin markamaysa qodobka 7-aad ee dastuurka ee su-aasha uu daweydiiyey xildhibaanku qodobka 7-aad wuxuu ka hadlayaa soodinaheenna dalkeenna cirkiisa dhulkiisa raddiisa wadiyaashiisa iyo naqshadaha uu leeyahay uu ka hadlayaa qodobka dastuuriga ah qodobka maxaa ku yidhahdaa 2004 qodobka 4-aad wuxuu ka hadlayaa xuduudaha ayaa ka mas-uula iyo soodnimaha xuduudaha ay leeyihiin cidi ka mas-uula wuu cadaynayaa ayadana waxaa waxaa wax siyaasad ku dhisan waxna waa wax amaqdaamee guddiga uu fulin karo oo ku salaysan xorriyadda markii la qaatay qodobkaana halkaasaan ku cadaynaya waxa weeye marka daraasadihii aan sameynay waa hub su-aasha la weydiiyey daraasadaha aan sameynay maanta waxaan golaha shacabka u cadayn karaynaa in aad helaysaan naqshad saxa ee soomaaliya inteeda sida ay kala tahay ma sheegayno annaga hadda kelinka shalaad maxaa ka samaysay naqshadihiisi waa samaynay waa haynaa elefdiina waa haynaa laakiin goormaan soo saaraynaa siyaasad bay ku xidhan tahay dowladday ku xidhan tahay inaan baarlamaanka la walaagnay ku tahay ayadana gacantaan ku haynaa maa haynaa milmaaniya jabuuti iyo xuduudkeenna waa 56 kilometer ayadana waa haynaa horta saa inaad ogaataan wey daraasadahana midul xili bay leedahay waqti bay leedahay waa samaynay waa tilaaba dalad xaawo horta dalad xaawo su-aasheeda dalad xaawo waxay degmaan ootay 1973 waxay degmo ahayd 45 sano degmo tahay dalal xaawo maamulka gobol degmada dalal xaawo ahaan soo dhisay degmada dalal xaawo horta miyaa arrinta loo jeedaa mise waa ka duwan tahay 1942 dowladda talyaaniga iyo dowladda ingiriisku waxay saareen niman injineera ah oo ka kooban talyaaniga iyo ingiriiska 1935 waxaa la dhameeyey calaamadaha bid la dhex dhigay daawo oo la B1 halkaasay ka bilaabata ilaa laamo waa 29 B1 xuduudkaa markaad halkaa kagasho ujeeddadu dalal xaawo ma aha 462 kilometer oo ka jubbaland ka tirsan ayaa haddii khadka B1 meesha calaamadu taal misna xagga kenya ujeedadu misna xagga etoobiya xaggee lagu taalo 5 kilometer dalal xaawo ujeedaa halkaa haddii laga bilaabo 462 kilometer oo dalkeedii ah ayaa gudaha gelaya badda meesha ay carabayeen gudaha gelaysa taa waa cadar waxaan ku soo xaday arrin waxaa ka mid ahaa talxa iyo wafudis 4 tijeedadii laga leeyahay 1963 degmada la dhisay ee maanta xuduudka loo sameeyey macalin ku yahay waxay soo sameynay naqshadii waxaan soo sameynay cabirkii waxaan soo sameynay qorshaha laga dableeyahay waxaan la wadaagnay golaha wasiirada waxaan la wadaagnay ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waxaan la wadaagnay inta cusub mooye baarlamaanka laftiisa 2-iyo-toban xildhibaan baa nala socday marna 7 nala socday marna wasiiraha nala socday dalad xaawo guddigu arrintiisa waa gudbiyey haddii aan wax laga qabanna arrintu dalad xaawo maaha waa jubbaland inteeda badan weeye 462 kilometer baa gudaha gelaysa waa arrin siyaasadaysan waxaa la yaab leh wadada iyadoo banaan oo banooniga banaan yahay baanu tagnay waxaanu ku noqonay iyadoo dhisan halkanaa dhisay ciidan baa dhisay gobol baa joogay maamul baa joogay military baa joogay aaway maamulkii iyo wixii jegay meel lagu daba waaya xaggee la jeeda
inta jeer aanu tagnayna waxaan la wadaagaynay warbixinta dowladda soomaaliya baarlamaankana waa u keenay inkastoo dadbadan rasmi ku jiraan dalal xaawo su-aashii ahayd halkaasay maraysaa annagu waa wadnaa hadda maanta aan joogno xaaladii way soo noqotay way taagan tahay idinka golaha shacabka aan golaha laga rabaa qoraalka aanu idinkeena nogamadna joogno aad iyo aad damaysati askar juba iyo baaska juba lanahay sideed gobol ay jirtay xuduudaana lahaa annaga waxaan u baxnay dhinacaas jubbaland ilaa xuduudkeena wuxuu noqday maxaa lanahay jilibi jabaan meel udhexayso waa 1969 ilaa 1991 dowladii siyaad barre sakool qabtaan soomaali soomaali ahayd xuduud ma kala lahayn markaan saaxiibkay wuxuu ogaa 135 sano hadda kahor ah xuduudka la sameeyey ma la sameeyo mar walba waxay soo martay taariikhda kala duwan oo markaas dowladdii joogto ayaa xuduudka sameeyey saa kahor qabtaan hadda maamul goboleedyada aniga xuduudkeena ceelasha iyo jasiir uu ku egyahay waa nagu haystaa waxa waay maamulka gobolka banaadir ayaa meesha xitaay haddaan su-aalaha usoo laabto guddigu waxay yidhaahdeen 20 degmo ayaa hadda gacanta aan ku haynaa inaan sixitaan aan saxno waxaan rabaa inay noo caddeeyaan 20 degmo saa ku warqabtid degmooyin hadda waxaa jiro oo gobollo xataa ka baahan weyn ka dhaqaalo badan oo xilligii xataa maxaa lahay 1990 la magacaaway oo hadda ilaa hadda arrintooda hakad ay ku jirto degmooyinkaas gobollo qaar haddaad kartid waxaad u malaynaysaa meesha aysan dadka joogin waana gobol waa laleeyahay degmadii ka dhaqaalo badnee poblationkeedu haay u yahay sida tusaale hadaa usoo qaata degmada fura waa degmada ku dhaqaalo badan soomaaliya soosaarku meesha ku baroa jeneraal ahaan degmooyin kala jiro oo 70 sano degmo ahaa oo hadda rab in gobol lagu sameeyo saa ku warqabtaan goboladan dhexe iyo maxaa lahay maamul goboleedyada puntland iyo waqooyin iyo saa ku warqabtaan laba gobol ee ahaan jira hadda 99 gobolba maxaa u diiday degmooyinkaas hadda gobolka ka dhaqaalo badan ka waaweyn in maxaa lahay ay magacaawan guddigan xududaha dhinaca badda kulley looma sheegin wixa xuduuddeena meesha ay tahay oo maamul goboleedyada markaan waxaan rabaa anoo soo koobayay in marka hore taariikhdii horta ay soo martay soomaaliya xuduudii say kala ahaayeen in la sheego wixii ka dambeeya waxaa lahay oo la saxo sixitaankaas in loo sheegaa rabaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh خليفة سعدية موسى عبد الله. waxaan ka mid ahaa wafdigii january 2018kii degay gaalada baadhaawo guddiga xadudaha ee madaxa banaane hadda qorshayda fadhiyeen oo ay ka mid ahaayeen isuga jiraa meesha ku xirnay waxay soo arkeen dhismihii dowladda kenya ay ka bilowday baadhaawo iyo in 16 mitir ee gudaha ugu jiraan baadhaawo siday sheegeen waa sax golaha wasiiradan tagnay ribooti waa laga akhriyay wixii intaas ka dambeeyey waxaa mar labaad soo noqotay markaa in kenya xuduudka mar labaad ay dhisto isla 2018kii dadaal dowladda ay ku bixisay dhismihii waa istaagay hadda this week isniinta aan soo dhaafnay mar saddexaad ayay dowladda kenya ay hirtaayeen dhistay xuduudkii dhismihii dahaad ay bilowdayna waxay ka dhistay 28 tiirar oo dhagax ah iyay ka dhistay waxayna sidoo kale qoday 200 oo mitir maalin walba markay sii dhisaysana waxay gudaha soomaaliya kusii gelaysay 1 mitir iyo bar waxayna guud ahaan sida suuminta hadda ay ku waday isku xirayso markay damaaday inay dhisto 400 oo mitir ay gudaha soomaaliya ugelisaa shacabkii reer baadhaawo oo deganaa oo dhismaha dhulkoodii la mariyey ee layidhi meesha waa xuduud beenaadka ee kenya dhisaysana mudaharaadyo ayay sameynayaan waxaa mudaharaadyada ku dhaawacmay wiil yaroo 7 jir ah mar walbana shacabku ma ogolaan karaan inay kenya dhulkooda dhisto oo aynan si nabad ay ku joogaan si marka rabshadahaas aysan usii badanin oosan khasaaraha intaa la-eg ilaa markay dadka mudaharaadka khasaaraha u badanaya kenya xaqadeed furaysaan
soo isma raaci karaan 19 soo kuma dhammaan karaan qorshahooda in la soo wada gabagabeeyo
maadaama colaadihii dhibaato kale aan jirin sooyimaf oo sidii loo kala magacaabay ay fududahay sooyima suurtageli karta in qorshahaas aad ku soo koobtaan labadaas sooyimood aad ku talgashay shantaas kale inaad ku soo koobtaan 19 yomadaayaad aad ayaad u mahadsan tihiin in la naqaasho waxaa la isweydiiyey aad u mahadsan tihiin su-aalaha waxaan ka soo bilaabayaa kuwii hore ka harsanaa waxaa ka mid ahaa puntland iyo somalilan iyo tuqaba iyo banaadir iyo koonfur galbeed labadaasaan ku horumarayaa kuwa kalo iyo dambeynaya dhamaan horta meeshan oo somalilan iyo puntland meesha isku haysa waa tuqaba meesha iyo ugu dhexaysa waay horta siyaasaddu guud waxa la haysta intaanan soo gaarin siyaasaddu guud meesha ka jirta inaan isafahano warbixintu waxaa ka mid ahayd deganaasho la-aan siyaasadeed inay waddanka ka jirto marka somalilan waxay tidhi somalilan baa nala yidhaahdaa dowlad madax bannaan baanan ahay suudinteena waxay ku eg tahay kumaysigii ingiriiskii meeshuu ku egaa puntland iyadana waxay tidhi dowlad goboleed baan ahay federaalka qabiil buu ku dhisan yahay qabaa'ilka puntland ku kulansan meel al meeshii deegaankoodu uu yahay puntland qaarada markay meeshaad maraysa xalisu qabseen marka soodinti ismaamaadkaasa waxaa ii soo haray marka meeshaa la isku haysta deegaanka la isku haysta deegaanka isku haysa dadka dega waay qaybsan yihiin qaarna somalilan bay ka tirsan yihiin oo maamulkeeda ku jiraan qaarna waxay ku jiraan maamulkiisa puntland shacabkiisa saasuu uqaybsan yahay marka labadii maamul marka ismaandhaafsan yihiin labadii shacabna labada dhinaca jiraan marka xalku intee ugu imaan kara xaggee ugu imaanaya kow waa in la helaa xal siyaasadeed somalilan marka xalkeeda waa in la helaa dowladda federaalka yaa laga rabo tuqaran markaasay xalisa qofku ku fikiraya labadaas maamulo saaxa mugoodi yahay shacabka deegaankaas oo iyagana xaggaa xaggaa u qaybsan guddi tegnikaal waxaa laisu haysa dadka meesha u dagaalayaa intaasay ka dhigan waa labadii shacab oo labada dhinaca jiray iyo labadii maamul xaaladaas marka meesha saas ay tahay guddi oo farsama ah guddi waxduuda ay federaalka hay-ad fulinna ma ah hay-adka ay dejina ma ah waa guddi farsama hadda qaraar aan qaadan karin wixii qaraara uu soo saara baarlamaan federaal lagu keenay marka guddi farsama titinka dhexdiisa xal baan ka sugayaa ninkii yimi fikradaas marka dib u eegineysa sinsasuufkidugeegaaxalkeeda wuxuu ku xiran yahay siyaasadda somalilan inay beer taas halkaasa ka baa waa la hadalnay markay rabshada socotay waa la xiriirnay laakiin xalkeeda meeshaas siyaasaddaas inay jihaysanta iyay ku xiran taas halkaasa kaga baxay kow baarlamaankan wuu joogaa labada dhinac way joogaan amalaya labada baarlamaan way joogaan labadaas dhinac ka tirsan way joogaan amalaya carab iyo oo aad u firfircoon oo berd oo ka hadlaya rabshada moogida intaloo ka hadlaysa dhamaanta waxaa kulmadaas raacinaya siyaasadda soomaalilan waa hadalkeed dowlad federaalka laga rabaa waxaa kaloo laga sii rabaa dadka mumatiliinta meesha jooga inay riixaan sida meeshaas shacabkaas masaakiinta ah oo dhibka lagu dulhay in maxaa xal looga helo taas sidaas aan kaba waxay soo haday gobolka banaadir iyo koonfur galbeed gobolka banaadir koonfur galbeed dabcan waa run berdo marba meelaha laisugu qabsaday inaga labada waa la kulanay haddaa gobolka banaadir iyo hirshabeen haddaa kugu jiray marka labada maamul waan aragnay inaga waa la kulanay maamulka labadiinana horreysay iyo labadaan dambaxda joogaba arrintaas dastuurka siduu qoraya waa 18 gobol 18 gobolkana suudiini baa la raacayaa oo ishaaraya inaga arrintaas arrin qaabsisan ma rabo gobolka banaadir marka wuxuu leeyahay broses baa ii socda
aan waxaan rabsan inaan noqda xaalad baan rabaa arrimahaasa inaan faraha lagala maro. Beerda waa ugu dambeysay, guddigu wuxuu sameeyey laba asnaamo markuu arkay gobolka Banaadir, weliba khaas ahaan degmooyinka madaxooda banaanka baxa. Degmooyin qaarna waxaa weye waa magaalada ay ku qoon yihiin, qaarna waa dowlad goboleed iyay tahay. maamulkooda iyo maamulka gobolka Banaadir inaan maalin workshop wada qabanna wada arrintaa oo ay dhahay see loo xalin hadhaanta. Gobolka Banaadir arrintaas uma gaabsa. Dowlad goboleedyada shanta aan la shaqeeyay, kulligood intaa u gudbinay waxaa weeye u gudbinay dokumenti gudbinay inay dokumentigaas wixii macluumaad ah xeerka ay marayaan goboladooda degmooyinkooda kulligood loo soo gudbiyay. Gobolka Banaadir shan jeer baa u gudbinay. Waa degmooyinkaagi say yihiin iyo xaalad iyo kan adii labadaa maamul ugu ahaa inuu soo gudbiyo warkaas. Wuxuu yidhi innaga sted baa noqon rabaa, proces baa ku jiraa, cilihii baa gelinaysaa, saas awgeed annaga hadda tacaamulkii diyaabaa. Berdoon hadal yar oo tuutuur hadda iskadaa labada maamul yaa sheegay hadaaye nuraani waa iyo nuraani iyo inuu ahaa dalka ma garanayo. Maamulka hadda gobolka Banaadir labadaas gobol labadaas maamul goboleed waxay ku sheegeen deegaan iyaga leeyihiin uu sharciyeeya labadooda waa la fadhiisteen labadaas maamul kuwa ku soo hadda, laakiin isaga inuu nala fadhiista arrimahaas aan ka wada hayjoon uu ka qaabsan. Laakiin xaqiiqada jirta waxaa weye waxaa lagu heshiiyey 18 gobol jiray 19 ka hor Suudiin meeshay ahaayeen. Suudiin saan u sheegnay baddaqt inaan dhihi kara xariirta meeshaana maraysa ma jirti, laakiin in waba intay maraysay talmaamu baso. Marka labada gool markay isa fadhiistaan wax heshiis ku yihiin iyo aqoori kartaa markaadi. Taas iyadana meesha maraysaa laakiin kama ahay. Degmooyinka waxaa la yidhi degmooyinka wax ka midig maqa sheegteen oo gooshooda ku jirtaan laba xildhibaan baa weydiisay. Guddoomiye, su'aalaha markaa ka jawaabaysa xildhibaanta kuu qoro su'aashiisaxildhibaanaqoontukarar iyo qeybtaas waxay ahaayeen xildhibaan dalka iyuu ahaa midaan oo hadda Banaadir iyo Koonfur Galbeed Nuraani xildhibaantaan labada iskula jireen. Hadda waxaan gelayaa xildhibaanka Idriis aan gelayaa hadaan Idriis Idriis su'aalada hore Sayid Maxamed Aamir Faroos. Sayid Maxamed Aamir Faroos. Sayid Abiyada waa rab. Sayid Abiyada Soomaaliland ay ka hadlaysay. Soomaaliland waxay tiri Suudiinteeda maxaa loo sameyn waayay. Dabcan sax. Soomaaliland Suudiinteeda mid ahad aan sheegay waa. Xal siyaasadeed ay ku xiran tahay. Iyadoo xal siyaasadeed aan la helin. Warfadaraadu ma qabiilku noqonaya. Qabiil kastaba tuuladu degan yahay. intuu xariggiisa xilkii iyo qabiilkiis meesha duul la aadaya amaba goboladiiaa lagu sarraynaya iyo degmooyinkii oo saasaa la isu raacaya arrintaas markay caddaan Soomaaliland Suudiinteed markaasay noqday. Aragtidaas in la soo qiraadiniy mujahidijah loo yeelana dowladda federaalka laga rabaa lagu dhiga guddi siyaasadeed mani Suudiinteed markaasaa la sugi kara markii in warkeeda caddaa seen mucaamalyada waxay kaloo ku sii dartay Iraan. Suudiimaha horta gobolada 18 gobol marka hore waxay lahaayeen suudiimo cashuureed iyo suudiimo amni, laakiin waxaa mucaasirka ah oo la leeyahay meeshaan halkaanay mari geedkaanay ka dhici geedkaanay ka dhici ma jirin. Suudiimaha kuwii horaa la raacayaa, laakiin waxay ku xiran tahay in meeshii la tagay labadii gobol oo deriska ahaa meel ay waa labadii maamul oo deriska ah meel ay iska ogol yihiin labada maamul shacabka guddiga meel laysa soo beendhigay in sir dasmiya loo xadhay aan soo dhaafigay alo hadda waxaa laga rabaa ma Suudiintaasa dhow waxaa laga rabaa wax kasta in lagu saleeyo amnigii cashuurihii doorashooyinkii wax kasta khayraadkii in lagu saleeyo rabaa marba qowhaama ma anfacays. Intaas marka iyaga waxaa hawsii taagan amnigii gow iyo maamulkii guryahdeeda aan dagaagay mid kalena aisha waa rabaa dad kale meeshaas aad ka hadlaysaan ma tagteen waa xogteeda ma haysaan. Waxaan idin sheegaynaa idinka baarlamaanka meesha tegi kartaan ma tegi karnaa golihiina baarlamaanka amniyan meesha ku tagtaa umanan ku tegi karnaa. Marka meelaha rasmi inti loo taga oo macnaha
مجد كو كل وقياس يودتي دولنا سكسو شقي والدولة دي حكسو شقي أو فربنا وكمية كسي بنا دول كسي دم كسكسو شقي معلوماتي يو جوالنا دي وأنت غني ما هو دولة ما هو دولة كستوا حق أنك سو أبوه وانت شاف كمدينة بعد ما تقوى هذا سعاش نيكو يهكروي ما هوس ما هذا انت يكو اكتئ انت معرفة كان أو وزير ولا غير ما هو دولة كسو شقينة معلومات كسو معلومات عن أبوه هذا مال التجي كرا دموي كسرتسيا وهكذا البطلة يو بلو قبل عندك على دمو بسم الله فهذا يا با بدوني لما كيف بس على سيسان بارمانكا لولي بيروت وحنا مالنا قف ديجان كي دمجي ستجي هذا التولوي كوجود بي وفرقتين سام مالنا ما كحالة دسمك عندك ما ينسامين إني ما ينسامين سامك حكم يو أرد دسمك أنا
marka inaan soo bandhigno marka waa taas iyada waa kago yar maxaa muhiim jira gudin ogi inaan khaatibada ku daran macluumaad gaar gudin waa rannay marka taas arrinteeda saas way gudoog allah yaa mahsan marka dhaqan su-aalaha haddayna waxa iga ilduufin daban inaasan degmooyinku waxbadana ugu celiyay gobollada gobolada 18 waa la yaqaanaa lisuma khilaafsana laakiin degmooyinka waa laysku khilaafsan yahay dad baa ku dhisa laashan iyo laba deg teg marka adaaba gobolkiisa intuu gamduuxiyo mookaan xaggaa ka sii dhamaystiro wey warataada gaya nabad bale daraasada kala samey ilaa 100 iyo waxaa jira iyo 8 marka waxaasoo dhan ilaashan daraas aan ka samaynay hadda 2018 shir guud oo shan maamulweyn sugu imaanayaan meeshaan qabanaya oo dowladda federaalka ee